بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لهيك قاليقة كسو دواد channel كيغا مال كستو أدون كدع الذي سأكد جوكتان channel كوا channel كينا فلن هدي أيقو عصبتهين ماشي قدودنا سبسكرايب كقرون تاي تابو عالم كنا هاي لوبن إنا فرطان سيا أولو سعوتين وحيابي هوري دين دافي وحيابا هدام بإن شاء الله هدي أنا لجوك جرتين سو دوادة ولا لهيك قاليقة sida iga barateen mar walba waxaan jeclahay in aan idin soo gudbiyo waxyaabaha aan hagaagsanayo oo aan isleeyahay walaalaha way ka faa'iidi karaan maanta walaashin maxay idin wadaa asxaabaha u jeedina umaleena alaabtaan idin wadaa halkan waxa ii yaala waa olive leaf oil halkaasna waxa ii yaala waa castor oil halkan waa xulbada miramiraha taa bacda kale ku jirtana waa tan shiidan insha allah ina sif yani ila socotina rajaynaya waa kana olive leaf waa saliid saytuun halkaana waxaan ku heystaa xulbada oo miraha ah waa iyadoo mira ah halkaana waxa iigu jiro iyadoo shiidan waa iyadoo shiidan dukaamada laga helaa waa sida Ethiopia uga imaatay waa u jeedina umaleena farta Ethiopianka ku qoran intan waxaan ku heystaa waa castor oil ina sif fiican ugu jeedina rajaynaya marka maxaan ka sameysanaynaa walaalahayga qaaliga waxaa ka sameysanaynaa alaab madaxa u fiican marka haduu ilaahay yiraahdo walaalahayga qaaliga waxaa sameynaynaa waa isku dardarsanaynaa alaabtan waa maasha allah looma gaaro qofka miraha heystana wuxuu sameynaa miruhu shiidanayaa mishiinka lagu shiido uu ku shiidanayaa haduu ilaahay yiraahdo saan camal budo oga dhiganaya qofkii budo ku heli karna okay waaye iyadoo shishub iyo iyadoo si jalba fudo budada waa lagu helaa marka xulbada sidaa ogtiin faa'iideeda caafimaadku way badan tahay maasha allah boodhigana sidoo kale way u fiican tahay wejiga in la marsado hore waa u soo geliyay gabdhaha wejiga caatada ka yahay iyo gabdhaha madmadowga iyo haaraha lehba maasha allah aaday ugu fiican tahay iyadoo scrub wejiga waa soo geliyay hawantan waxaan idin wadaa iyadoo madaxa insha allah madaxa sida ogtihiin aflaaqada iyo jajabka iyo tinta aan korin iyo tinta aanan bixin si kastoo loo nafaqeeyo iyo tinta kiimikada daawada inta la marmariyay googoysa iyo kalarka iyo maasha allah bahashan waa bahal la hubo anaa idinka hubo tinta madow zaa'id ay ka dhigtaa maasha allah oo shining silik ah oo macnaha khatar silik ya ka dhigaysaa waxay kaloo ku u soo tartaa madaxa maasha allah in la feereeyo umaleysa madaxa miiskaga ka dhegdhegayo wax oo side effectina ma leh wax kiimikal ma lahan maasha allah madaxana aad u nafaqeysa aqyaaray inta taqaan way taqaanaa inta aqoonin waxaan rajaynayaa inay baroobeen doonaan ani waan ka helay maasha allah aflaaqan iskuma arkaysid tin jajabtana ma arkaysid tin aanan ku bixin oo dhowr sano aan waxba ku darsoomeynin haddii aad leedahay tijaabi adiga warka keeni doono haduu ilaahay yiraahdo aad iyo aad madaxa ugu fiican tahay madax feereysan oo maasha allah dhaadheer ka dhigaysaa marka halkan waxaan ku shubay laba qaado oo eh xulbadeenni waa laba qaado xulbe eh waxaan ku darayaa qaado castor oil eh qofkan castor oil-ka aan haysan wuxuu ku bedelan karaa coconut oil mid gasac iyo mid dhalada oo midka haysatidba waa okay maasha allah alaabta alaab la hubo waaye hala baroobeeyo asxaabta waa u jeedina umaleynayaa intaasoo ku shubanay castor oil-ka haddana waxaan ku shubayaa waa saliid saytuunkii saliid saytuunka laba qaada ku shubeena insha allah la socod wanaagsan weliba markay budada tahay kuma dhibeyso marka iyadoo buda ee aa soo gadid kuma dhibeyso hagaajinteeda madaxana inaad ka eekaaga dhegdhegto ama muxuu ahay marka nadiifinaysid ee ku dhigto maka baqaysid maasha allah asxaabi alaabtan aniga waa ka mahdiyay idinkana inaad ka mahdin doontiina rajaynayaa haduu ilaahay yiraahdo waa alaabaan caadi ahayn maasha allah madaxaaga waa ka dareemaysaa qofkii jaanis haayo wiigi hal mar labo mar wuu marsan karaa qofkii oo jaanisyada ku yar yahayna wiigi hal mar hadduu iska marsado bishii afar jeer okay waaye maasha allah tabaarakallah walaalahayga qaaliga aniga waa ka helay idinkana inaa ka heli doontiina rajaynayaa fadlan fiidiyogayga haddii aa ku cusub tahay like wixii talii tusaalaa commenti
وولاشين مريرون كوكين عن بيوتي وإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نولكو لانتي. باي باي.